gudoomiyaha deeqwaantiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliland Cabdikariin Axmed Maxamed Xiniif qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay qaxoonti ka soo jeeda waddankaasi Syria oo ku sugan caasimadda Hargeysa. Qaxoontiga ayaa ka hor dawarsaday qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn iyo masaajidada kala duwan ee caasimadda. Gudoomiyaha arrintaasi ka hadlayna wuxuu yidhi, dowladda Soomaaliland iyadoo aan ka mid ahayn dowladaha caalamku aqoonsan yahay oo waxay waajib iskaga dhigtay oo go'aansatay oo isku xisabtay in ay dadka dhibaataysan ee waddamadooda dagaaladii dhibaatooyin ka dhaceen ee ugu yimaada magangelyada in ay magangelyo siiyaan. Dowladda Soomaaliland dadka hadda waxay ballan qaaday oo u ogolaatay inay waddanka si nabadgelya ugu noolaadaan, waddanka ay joogaan oo waddanka deganaadaan inta waddamadoodu ay hagaagayaan oo wax dhibaatay loo geysan. Dadka beryahan dambe waddan ku soo batay ee suuriinta ah ee suuqa dawarsanaya, suuqa ku dhibaataysan, ma aha ama may ahayn dad hore Soomaaliland u joogay. Waa dad ka yimid Suudaan iyo Itoobiya, labada waddan bay ka yimaadeen. Waa dadka labada waddan joogay, way aragtina way nagu cusub yihiin, dhaqan ahaan bay nagu cusub yihiin, weji ahaan bay nagu cusub yihiin. Waa dad iminka u soconaya koox koox. Waad arkaysaa qof markuu meel tegayo wuxuu ku tagaa waraysi, wuxuu ku tagaa xog uu ka hayo waddamada waaweyn ee jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ka midka ah, urur goboleedyada IGAD ka mid ah, ee ururka midowga Afrika ka mid ah. Dadkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa inay ka door bideen Soomaaliland. Marka waa xog ay heleen dadka qaxootiga reer Soomaaliland, dhibtay doonaan baha qabaane, dayacay doonaan baha qabaane, inay ka nolol wanaagsan yihiin meesha ay ka yimaadeen kuwa jooga. Innagay naas dee is aragna dhibaatada inagu dhex qabaan bay haddana dowladahay la joogeen innaga inaga door bideen. Marka waxaad arkaysaa inay meelahay ka yimaadeen meelo ay kaga sii liiteen inay yihiin. Dadku waa dad noocaas horta way nagu soo horaan yeesheen horaantoodii. Macnaheedu maaha qof kasta oo midab cad leh ama qof kasta oo midab cas leh ama qof kasta oo aan reer Soomaaliland ka mid ahayn inuu waddanka qaxooti ku yahay. Macnaha qaxooti waa qaxooti sharciya oo la aqoonsan yahay. Waxa kale waxa la dhahay soo galeyti baa la yidhahdaa, waa soo galeyti. Laakiin qaxooti waxay noqonayaan marka dowladdu u aqoonsato dadkaas inay qaxooti yihiin. Marka haynoo kale cadaadaan dadka soo galeytiga ah oo cid walba yeelan kara iyo waxa la yidhaahdo qaxootigu. Waxaan baa ku dirayaa runtii dadkeena Ilaahay wax siiya ee wax haysta, dadka wixii loo qaban karayo iyo wixii la siin karayo, wixii lagu taakuleyn karayo, in aynu u midaysnaano oo cid waliba waxay u geysan karayso ay Ilaahay hortii ugu geysato. Ugu dambeynta gudoomiyuhu wuxuu soo dhaweeyey cid kastoo gacan ka geysanaysa caawinta dadka danyarta ay ka mid yihiin qaybaha bulshada ee kala duwan sida ganacsatada, si dadkeennu nolol ay u helaan, si dadkeennu ay uga baxaan gacanta bini-aadamka ay hoos joogaan, si dadkeennu ay isugu filan karaan in uun sisidan dhaanta ay ugu noolaan karaan. Waxaan caddaynayaa waxa meesha ka baxay isxilqaanka wixii loon jiray shaqsi uu isxilqaami jiray ama qofintu isxilqaamo hawl ama mashruuc cid uga soo dhameeyo ama u ganacsatadeena u tago oo wax uga soo qaado oo dabada dadkii sidaas noloshoodii wax lagaga bedelo, way meesha way ka baxday. Waxaana ka saaray shaqadan la ysku halaynayay ee heeda si taas usoo noqoto. Waxaan halkan ka caddaynayaa qof kasta oo reer Soomaaliland oo dadkeena barakacyaasha kaamka ku jira wax u soo kordhinaya, xoolaha loo iibinayo oo xoolo cid xoolo iibinaysa ha soo helo, cid mashaariic beero u samaynaysa ha soo helo, cid ganacsi u abuurayso lacag siinaysa ha soo helo, cid iskaashatooyin kale u samaynaysa ha soo helo, wax allaale wixii noocaas ah ee mashaariicda ee horumarinta ciddii u soo hesha ee keenta waxa ay keenaan 5-10% commission inuu qofkaasi leeyahay. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba la soo deg appka PC. PC.